inkastoo muddo badan lala soo rabiqay dhibaatooyinka iyo arxanli'idii argagixisada dhiiggii shacabkay qubeen dalkii ay magac dileen kalsoonidii ummadday dunshay inkastoo dhowr iyo 10 sannadood xaalka dalku uu ahaa magansiga cududa shisheeye al-shabaab waxaa jabkiiyo jabintoodu la kowsatay kadib dib u habayntii iyo kaga dhabayntii dhisma ciidan qaran qaabka dib u habaynta ciidamada waxaa laga dhaxlay dib u habaynta iyo heerka uu marayo dhismaha ciidanku barnaamijyada dambe ayaynu ku eegayeen horta aan ku bilaabo bishii sanadkii 2018 ayuu bilaabmay hawlgallada ugu culus hore waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo AMISOM ay ahaayeen kuwa ku jira dhufaysyada halka shabaabtuna ay ahaayeen kuwa weerarkoodu joogta yahay haatan isbedel baa dhaco xaalku waa kala wareeg shabaab waxaa isu weheliya caymad iyo gabaad oo waxaa u dheer weerar joogta ah furimaha dagaalka deegaanada laga xoreeyay kuwa lagu sii jeedo deegaanada lagu horjoogo noloshii silooneed ee ka jirtay deegaanada laga xoreeyay iyo sida xaalku yahay marka dib ayaynu ku eeginay markan iyo tirada hawlgallada bartii laga bilaabay iyo meesha ay maanta marayaan aan mid u dul istaagno bilihii u dambeeyay sanadkii 2018 hawlgalkii ugu horeeyay waxaa ciidamada xoogga dalku ay ka fuliyeen marka oo muddo dheer ku jirtay gacanta cadaawaha magaalada marka waa la xoreeyay kaliya lama xoreeyay dhexdoodina waa la miday isla 2018 hawlgalkii xigay waxaa lagu xoreeyay deegaanada xeebta dheer ku teedsan ee aad ka taqaan dhanaane gendershe ilaa iyo jirib marko waxaa halkaa lagu baabiyay taliskii xeebta dheer ee ay ku lahayd kooxda al-shabaab iyo fadhiisinkoodii buuraha dhanaane waxaana lagala wareegay hubkii iyo kiimikooyinkii ay ugu talagaleen halaaga shacabka Soomaaliya hawlgalladaasi waxaa xigay in generaalka dacda yar ee maanta hoggaanka u haya ciidamada xoog generaal Odaywa uu ciidamadii tababarka soo dhamaystay u horkacay safarkii ugu dheeraa ee lugta ah dulweynaha ay dhacaan deegaanada raagace cadalle xaaji cali mirtaqwo ceel baran jalalaqsi buula burte beledweyn maxaas matabaan haddana beledweyn lugtaasi dheer iyo safarkii sahanka dabadeed hawlgalladaasi ciidamada xooguma ay kala nasane shabeellada hoose waxaa xigay shabeellada dhexe waxaa bishay kalkii tegay ee 2019 lagama daaline waxaa kordhay garaafatiga weerarada ciidamada xoogga oo waa la sii 10 jibaaray waxaa timi in jiha kastaba al-shabaab lagaga eedaamay walow mar la soo maray dirir lala galaaha joogtee inaan lagu dhici jirin in la magac dhabo walow mar ay ahaayeen kuwa baqagelinta bulshada ku maala walow la soo maray baroor joogta ah qarax aan kala go' lahayn dib iyo silic wada jira haatanse waxaa timi dharaar hadalkoodu weyd yahay waxa uu bariyay waa baas macallimiintii ka arrimin jiray madarasadaha dhagarta shacabka Soomaaliyeed al-shabaab dusha iyo daaftaba weeraro wada jira ayaa ku socda tirina weeraradii 2019 al-shabaab sanadkii tagay ee 2019 waxa uu ugu dhammaaday iyagoo ku jira difaac halka ciidamaduna aanay weerarada u kala jabin in ka badan dhowr iyo 30 weerar ayay qaadeen ciidamada xoogga dalku kuwaasoo isugu jiray kuwa lagaga safaynaya deegaanada iyo kuwa deegaano cusub lagala wareegay hawlgalkii deegaanka jilib marka waxaa lagu dilay in ka badan 30 al-shabaab hawlgalkii lagu feliyay deegaanada Beledul Aamin ee hoostaga Awdheegle shabeellada hoose waxaa lagu dilay 5 ka tirsan saraakiisha xarakada al-shabaab hawlgalkii ka dhacay deegaanada Shaam ee Awdheegle waxaa lagu dhaawacay afayeenkii al-shabaab hawlgalkii ka dhacay deegaanka leega oo hoos yimaada degmada Walaweyn waxaa lagu dilay horjooga Garduu oo u qaabilsanaa lacagaha baada ay shacabka ka qaadaan hawlgalkii ka dhacay xadka u dhaxeeya shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe ee deegaanka Busley iyo Kaxare hawlgalkii ka dhacay deegaanka Basro oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka shabeellada dhexe hawlgalkii ka dhacay deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo ka tirsan shabeellada dhexe
howlgalkii ciidanku ay furidda wadooyinka isku xidha Balcad ilaa iyo Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Howlgalkii ciidanku dib ugu furteen jiidda u dhaxaysa magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkii ballaadhnaa ee degmada Maxaas iyo deegaanada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Howlgalkii dib loogu xoreeyay deegaanka Eel Cali ee gobolka Hiiraan. Howlgalkii deegaanada Goofguduud, Guure, Walad, Arbasle ee gobolka Baay. Howlgalkii deegaanka Guulajabi oo hoos yimaada Baydhabo waxaa lagu dilay horjoogayaashii amniyaadka iyo sakawaadka. Howlgalkii deegaanka Kanaana oo hoos yimaada degmada Diinsoor waxaa lagu dilay 3 dagaalyahan oo ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab. Howlgalkii deegaanka Awdhiile ee gobolka Baay waxaa lagu dilay 4 ka mid ah maleeshiyaadka, midna waxaa lagu qabtay nolol. Howlgalkii wadada isku xidha Baydhabo ilaa iyo Buur-Xakaba oo 20 xarakada Al-Shabaab ka tirsan qudha loogu jaray. Howlgalkii deegaanada Shiidle, Tiigaybuul iyo Wargaloole oo u dhaxeeya degmooyinka Tieglow iyo Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkii deegaanada Hawdka ee degmada Tieglow waxaa lagu dilay 10 maleeshiyaadka Al-Shabaab ah, waxaana laga soo celiyay xoolo tiro badan oo ay ka dhaceen dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan. Howlgalkii deegaanka Garasweyn ee gobolka Bakool waxaa lagu dilay 27 ka tirsan dagaalyahanadii Al-Shabaab. Howlgalkii degmada Garbahaare ee gobolka Gedo oo lagu burburiyay saldhiggii Al-Shabaab ku lahayd deegaan 19 kiiloomitir u jira halkaas. Howlgalkii deegaanada Raydab iyo Daarmacalin waxaa looga soo furtay ku dhowaad 300 oo neef, kuwaasoo ay Al-Shabaab ka dhaceen dadka rayidka ee halkaasi ku dhaqan. Howlgalkii Qorraxay oo isna 20 kiiloomitir u jirta degmada Boordhoobo ee gobolka Gedo. Howlgalkii deegaanka Bandar Jadiid oo u dhow Buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose oo lagaga dilay 15 sarkaal oo Al-Shabaab. Howlgalkii deegaanada Xaynrow iyo Soomare oo hoos yimaada degmada Jamaame ee Jubbada Hoose 6 sarkaal ayaa lagaga dilay Al-Shabaab. Howlgalkii Araar iyo Kaba oo Al-Shabaab markaasna lagaga dilay 12 sarkaal. Howlgalkii deegaanka Weelmaaro oo hoos taga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose 4 howlgal oo nadiifin Al-Shabaab ah oo ay ka fuliyeen ciidamada xoogga dalku deegaanka Tooro. Howlgalladaasi intaa leeg iyo tirada laga dilay deegaanada laga sifeeyay iyo jiida laga qabsaday kolka laga yimaado waxa iyana intaasi dheer. Al-Shabaab waxay gacanta ku haysay 5 buundo, 5 bridge, kuwaasi oo ahaa biriijyadii Muqdisho loo soo marin jiray qaraxyada. Aan tirine waa buundadii Afgooye, buundada Sabiid iyo Caanoole, buundada Bariire, buundada Awdheegle, buundada Janaale. Al-Shabaab waxaa ciidamada xoogga dalku gacanta kaga dhigeen oo haatan ay ku hayaan lana wareegeen 4 buundo oo ka mid ah 5taasi buundo oo kala ah. Buundadii Afgooye waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga. Buundadii Sabiid iyo Caanoole gacanta waxaa ku haya ciidamada xoogga. Buundadii Bariire waxaa iyana gacanta ku haya ciidanka dalka. Buundadii Awdheegle iyana gacanta ayaa lagu hayaa. Waxa kaloo ciidanku ay dul taagan yihiin buundadii Janaale oo keliya. Guga bishay waa gugii boqolinta Al-Shabaab. inkastoo sanada badan maxay faleen mooyee maxaa la yeelay aanay jirin. xilligu waa isbedelay. Al-Shabaab waxaa u bishay gug kale oo kaga daran kuwii hore 2020.
kamaandoosta 20 jiro tababarani horkacayaan ayaa jiha kasta kabaabiga ku haysa dusha waxaa ka saaran daroonnada iswada ee saaxiibada Soomaaliya ku beegsanayaan kuwii malgay kuwaynu jeclay difaacyada ay ku jiraan waa jaban yihiin waxaana dul taagan ciidamada xoog walow oo warbaahinta Soomaalidu ay gabeen kaalintooda war u labada sano dagaalka laba jirsaday aanay jirin door ay ku leeyihiin walow ay dhacdo iyo waxyeelada al-shabaab suuqayn warbaahinta Soomaalidu u samayso ha yeeshee waa kalkan iyo 2020 waxaa shacabka Soomaaliyeed si joogto ah ula socon doonaan jabka xarakada iyo hawlgallada ciidamada xoogga